madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug 15kii bishan aynu ku jirno halkan oo uu ka furmay shirkii wada tashiga dowladda federaalka ah dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir madaxweynaha ayaa 7 casho ee la soo dhaafay ee uu ku sugnaa magaalada dhuusamareeb waxa uu shir gudoominayay shirkan ballaaran ee uga furmay madaxda magaalada dhuusamareeb waxaa sidoo kale madaxdu ay wada jir ula kulmeen guddiga ka baaraandega doorashooyinka oo soo gudbiyay warbixin dhammaystiran oo ku aadan hindisihii doorashada lagu aadi lahaa madaxweynaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxay qalinka ku duugeen heshiis siyaasadeed oo qeexaya hannaanka doorashooyinka dalka iyadoo ay ugu baaqeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in ay ku soo biiraan wixii hawl ah ee dhiman heshiiska shirka wadatashiga dhuusamareeb waxaa ku xusan in la isla qaatay hannaanka ergodeegaan doorasho iyadoo la isla qaatay in ergada kursi kasta ay noqonayso 301 qof oo ay soo xulayaan guddi ka kooban odayaal iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha kursigaas wadaagta iyadoo ay arintaas fududeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku tani waxay ka dhigan tahay in la sii ambaqaaday geeddi-socodka dimuqraadiyeynta dalka iyo in waji cusub loo furay hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku naawilaya in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan mas'uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka waad mahadsan warar lagu kalsoonaan karo oo xulashada wararka uu ka helay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu cadaadis fara badan soo fuulay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo uu ka dhamaaday waqtigii uu heystay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa maadaama kaliya ay ka harsan yihiin wax ka yar 4 amaba 3 madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga filayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub waxaana weli uu ku sugan yahay magaalada dhuusamareeb halkaas oo ay ka soconayaan kulamo goona-gooni ah kuwaas oo gogol xaar u ah shirka dhuusamareeb 3 inkastoo shirkaas madaxweyne qoorqoor uu sheegay inuu furan yahay waxaana xusid mudan inay shirka ka maqan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa gabi ahaanba ku wareeray shirka dhuusamareeb 3 kadib markii ay jah wareeriyeen madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo kan Jubbaland ee Axmed Madoobe oo iyagu qaadacay shirkaasi wararkan ka helayna sidoo kale dhuusamareeb waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in shirkaasi uu soo gabagabeeyo isla markaana uu guddi u xilsaaro shirka dhuusamareeb 3 si uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda Muqdisho maadaama laga sugayo madaxweyne farmaajo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa oo 25kii bishii hore xilka laga tuuray iyadoo waqtiga uu haysto madaxweyne farmaajo ahayd 30 waxaana haatan ka tagtay ilaa iyo 21 kaliya waxa uu harsan muddo ku siman 4-3 madaxweynaha Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ee markaasi xafiiskiisa laga helayo waxay sheegayaan inuu haatan markaasi dadaal dheer ugu jiro si uu magacaabi lahaa ra'iisul wasaarihiisa iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in farmaajo uu doonayo in baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golihiisa shacabka uu ku codsado in loo kordhiyo waqtiga uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa cusub mucaaradka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale saamilayda ugu waaweyn ee siyaasadda dalka sida Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu ka biyadiisan in Mahdi Maxamed Guuleed Qadar uu xilka ra'iisul wasaarenimada iska sii haysto isaga oo aan wax sharciyada u haysan maadaama kaliya haatan uu yahay kusimo ra'iisul wasaare wax ka badan 21 madaxweyne farmaajo ayaa haatan waxa ay wararku ugu dambeeya ee laga helay dhuusamareeb sheegayaan in maanta uu Jimcaha galinka dambe uu soo gaari doono magaalada Muqdisho isaga oo si aad ah ugu soo wareeray shirkii ee la sheegay inuu ka furmay magaalada dhuusamareeb ee dhuusamareeb 3 iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha koonfur galbeed hirshabeelle galmudug iyo farmaajo iyo maamulka gobolka banaadir waxaana halkaas ka maqan maamulada ugu tunka weyn ee ka jira maamul goboleedyada dalka ee Jubbaland iyo Puntland
oo iyagu markaan ku ciyaaraya siyaasada farmaajo madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa ku furan siyaasada aad u fara badan oo ugu weyn tahay muddo kororsiga uu doonayo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliyana waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Dani iyo sidoo kale madoobay ay si cad u diideen inay ka qayb galaan shirka dhulsamareeb 3 wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya Danjir James Iswaan oo qodobad ka jeediyay kulan ay xaaladda Soomaaliya ay ka yeelanayeen golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in markaas shirka dhulsamareeb 3 ay iska diideen Jubaland iyo Puntland James Iswaan ayaa warbixinta uu siiyay golaha amaanka ku soo qaaday wada hadalada dhulsamareeb doorashooyinka qaranka guulaha amaanka laga gaaray iyo caqabadaha taagan xaaladaha bani aadanimo iyo saameynta COVID-19 uu ku yeeshay Soomaaliya waxaan ka xunnahay inay shirka muhiimka ah ee dhulsamareeb ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe waxay ahayd niyad jab inay diideen ka qaybgalka shirka inkastoo codsiyo badan ay u direen hoggaamiyasha Soomaalida iyo beesha caalamka ayuu yiri Danjir James Iswaan waxa uu sheegay inay fahamsan yihiin jiritaanka aragtiyo aad u kala duwan oo u dhaxeeya hoggaamiyasha Soomaalida xiisadda siyaasadana ay kacsan tahay xilligan kala guurka ah balse ay muhiim tahay in hoggaamiyasha Soomaalida ay ka wada hadleen sida ugu habboon ee xal loogu heli karo arrimaha taagan Dinjirahan ayaa sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyay inaysan shirkaasi ka soo qaybgali doonin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo hadda si aad ah loogu xaqleynayo inaysan doonin inay shirkaas ka qaybgalaan odayaasha beesha hawiyana waxa ay digniin adag u direen madaxweyne Farmaajo oo dhawaan soo magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha beesha hawiye ayaa lagu soo saaray talooyin ee baaq ah oo ku socda madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka iyadoo looga digay waqti kororsi iyo doorasho aan loo dhameyn in dalka uu u horseedo madaxweyne Farmaajo odayaashan oo uu horkacayo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa qoraal ay soo saareen ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan laga aqbali karin inuu dalka geliyo hubanti la'aan doorasho iyo khalkhal siyaasadeed madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuusan dalka u horseedin fawdo in 4 sanaba mar doorasho dhacdo baa heshiis lagu yahay waa in shirka dhulsamareeb 3 ay ka soo baxdaa doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay odayaasha beesha hawiye odayaasha hawiye ee uu hoggaamiyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa dib u soo noolaaday xilligan ee xaaladu ay marayso kala guur iyadoo uu cakiran yahay shirka dhulsamareeb 3 ee lagu waday in lagu gaaro heshiis siyaasadeed xilli aan la magacaabin ra'iisul wasaare oo ay iyagu markaasi xaq u leeyihiin beesha hawiye xog cusub ayaa laga helay saraakiil wali u xiran qaraxii lagu dilay Allah uu naxariistay duqii Muqdisho Injineer Yariiso halka ehelada duqii Muqdisho ay dalbadeen in cadaalad uu helo wiilkoodii ehelada dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee lagu dilay qaraxii sanad ka hor ka dhacay gobolka Banaadir ayaa waxay dalbanayaan cadaalad in loo helo kuwii sahlay in dhiigdaadintaasi ay fududeeyaan weerarkaas oo ay Al-Shabaab sheegteen mas-uuliyaddiisa haddana weli waxaa dadka aysan ku qancin sida loo fududeeyay ismiidaamiyaha baaritaan la sameeyey oo dhammaadkiisa halkii uu ku dambeeyaan la ogeen ayaa waxaa lagu sheegay in gabar araga naafa ka ahayd ay fulisay weerarkaas laguna magacaabi jiray Basiire Cabdi Maxamed liiska mas-uuliyiinta la tuhmay ee ka soko waxaa jira saraakiil loo xiray qaraxaas inay xakameyn waayeen oo weli maxkamad la soo taageen xabsina lagu hayo sarkaalkii ka hortaga ee qaraxyada u qaabilsanaa duqii Muqdisho Allah uu naxariistay Injineer Yariiso ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad ka xiran ilaa iyo hadda dhagaweyne oo ahaa taliye ka tirsanaa ciidanka gaarka waran ayaa weli ku xiran xabsi ay nabad sugiddu maamusho sidoo kale saraakiisha xiran waxaa ka mid ah Maxamed Jimcaale Cabdirashiid Dufle iyo Axmed Geney oo qaybta X ee Paraman ee ka tirsanaa hadalkii uu dhawaan jeediyay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shoote ee ahayd in cadaaladu shaqayn doonto ayaa wax badan aysan ka soo bixin waxaa laga yaabaa in dib loo furo gal dacwadeedka shakhsiyaadka loo haysto inay ka dambeeyeen weerarkii xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Al-Shabaab ay fududeeyeen kaas oo dhacay bishii July 24-keedii sanadkii hore ee 2019 dhinaca kalena laba ka mid ah wasiiradii ugu dhawaa ra'iisul wasaare qeere ayaa dhammaan la baabi'iyay awoodihii ay lahaayeen tan iyo markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere waxaa hoos loo dhigay awoodda laba ka mid ah wasiiradiisi aadka ugu dhawaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye
ayaa awooddooda hoos loo dhigay waxaana sababta lagu sheegay in labadooduba ay saaxiib dhow la ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee la ceyriyey ee Xasan Cali Khayre. Mr. Ducaale iyo Sabriya ayaa ka dhiidhiyay xilka qaadistay Khayre, waxaana la sheegay inaysan tegin kulamada golaha wasiirada wixii markaas ka dambeeyey. Arrintan ayaa ka dhigan in meesha laga saaray Xasan Cali Khayre, Maxamed Abuukar Islow iyo Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaantood beesha hawiye ku matala xukuumadda iyo awoodaha kale ee ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in sii hayaa xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed uu awoodda shaqada ku wareejiyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha wasaaradahaasi iyo kuwa kaleba, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in dadka culayska la saaray ay ahaayeen shakhsiyaad aad ugu dhowdhow ra'iisul wasaare Khayre. Labadan wasiir ayaa xilka laga qaadi lahaa balse maadaama uusan weli jirin ra'iisul wasaare, Mahdi Guuleedna uusan lahayn awood uu ku magacaabo wasiir, waxaa qasab noqotay inay xilka ee magac ahaan u sii hayaan balse shaqadooda loo wareejiyo dad kale. Saacadihii la soo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho aad looga hadlayaa arrintan, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha iyo siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha ay beegsanayaan saaxiibadii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay markab la sheegay in lagu afduubtay xeebaha Puntland. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan markab la sheegay in lagu afduubtay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Markabka ayaa la sheegay inuu ka yimid dalka Carabta ee kuna jeeday degada Muqdisho. Koox burcad badeed ah oo ilaa iyo lix gaaraya ayaa markabkaasi qafaashay habeenkii ee Arbacada, sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah gudoomiyaha Gardafu ee maamulka Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in markabkan oo shidaal u waday Muqdisho uu ku xumaaday badweynta Bareeda. Markii la ogaaday ayaa maamulka gobolka Gardafu waxa uu diray ciidan booliis ah. Ciidankii markabka loo diray ayaa la sheegay inay qaateen hub uu siday markabkaasi. Markabka ayaa hadda la sheegay inuu ku sugan yahay Bareedo, isla markaana uu socdo dadaallo la doonayo in hubkii ciidanka kala degay dib loogu soo celiyo markabka si markabka uu safarkiisa u sii wato.